وقف عدن سيدا نال كانو قالي وايد اه او ادو عد او او اجي دهان رير اخرات ويك رير اخرات وحلو جي ده وحدهان وح الكامله وح الكامله اجي يماله نوع كلو وايد دهان بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصحابي سود وادا عدكي وشقشق لي هاي هركب إقاسي طول هاي أياني هاي مركا إقرأ لهذا إن شاء الله ديرا مدي عدكي وسيك قلدني نسو قارو شاكو وحاني كي شاكي هبين هورا ننقب النساء أفتوبتي لباتن إي أفر سنو أي أفتوبنات تضبع عرولا نكدالي إن قيبتي دي هورا أيان ولي بشاكذي إن كشيكي معنا رميسترين قيبتي لباتن إن شاء الله عاو أيان كشاكي دونا بإذن الله الكريم dadka qaar wax laga yaabaa inay isdhahaan in gabadheeydi markaan ilaado inay u qaataan haaskiisa kale waayo meelo kamid ah Soomaali ayaa gabadheeyda markuu ninku yiraahdo wuxuu u jeedaa haaskiisa haaskiiga oo kale ayuu u jeedaa sidaas ma waa gabadhu wasu dhalay aabaha uu ahaa dhigiisa dhacankiisa ahad waliba DNA ayaa laga qaaday lagu ogaaday inuu asaga dhalo aabid 100% aabid yahay saaso tahay gabadhaas u afduubtay 24 sano ayuu afduubnaad تضوع عرورنا وقدره سبحان الله الملك القدوس إن مركز شاكدو حينو مريسي أيضو معناه محان لها يسدح كمدا تضوع عرورنا وقال اللي ميت أو قد انتي أو قد انتي نافقه وطونا قد انتي مركز سكرد لني سبا إن قابك عرور تساقر لسي دوكومنتريز بدانو لغا سمياج رو أركي كاريسان وحيت روحو إي كياناي إن مقص بوك لغا قريسي دا عيال كالورد ليو intaas umban adeegsaday anigaana ciirta iska dhaliyay ay leedahay aan sidoo kale processki dhan iyo ninka iyo noloshiisa ninka ka sheekay waad arki kareysaan comment aan ku dhaafi doonaa insha Allah hadii laa video qaybtiisi koobad okay markii sheekadu waxay noo maraysay aan ku soo noqday sheekade ayadoo saddex arruura oo u geeyay gabadha hooyadeed gabadhii u aftuubneed oo asaga dhalay hooyadeed oo ayadana haaskiisa ayuu u geeyay markii dhashaanba وقاده يمشي وجينا الباب كله جا أيجو واللي بس سكال كجرا أما باف واحد وتقانا أما تشتي مال الله وإحنا عاصر أيجو كجرا جرجا سلانتي ويند وقبي هرد جا أول حاجة قبل ده دي أيام يلا سنتين نمن أيام لو بس ودلهم أي مشان كوسا دكتي إن عرورتان إلى اليوم أيين وحبتا وراقنا وسرع عنا يسوق ارتخويه أنيجا أنو جانا دلي وح هنتي أمهايو aba sidoo kale lab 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 waxa uu ku soo qoray gabadhii qabadeysa oo wax sheeganeysa gabadhan markii hore sida sheekada qaybti kooda ay soo sheekeyd ku arki kareysaan wuxuu ka dhigay markuu afduubanay gabar baxsatay guriga ka baxsatay oo nin la baxsatay markuu wuxuu ka dhigay gabadhii saddexda caruur oo keenay toddoba caruur oo ka dhalaayay mid uu ka dhintay saddexna ayadii reebatay oo meeshii ugu afduubnay kula afduubnay sida xayawaanka kale ay u koreen een saddexna hooyadeed ayuu u keenay markay dhashaanba uu keenay wuxuu uga jeeday ilaa hadda lama yaqaan inuu saddexna hooyadii weyneed u keeno een saddexna ayay uga tago markastana wuxuu soo raacinay noodkaas iyo qoraalkaas gacan qoraaleedkeeda ama farteeda oo uu leedahay qasab uu qoraayay hooyo ciyaalkan ma hayn karaayo waxba uma hayo nin saana iga dhalay ii hay waana imaan doonaa mar okay markaa adigu wuxuu gaaray meeshaas aan marayna inay caruurtii uu saas yeelay inay caruurtii weynaadeen saddexdii islaanta afduuban la joogay inay waaweynaadeen oo 19 jir 18 jir 17 jir ay noqdeen daayeera daayeera waxaan jeedaa calaashaan nolol ma yaqaanaan meeshii hooyadood lagu afduubtay qolkii unbay ku nool yihiin saddex qol ayuu meeshii uga sameeyay meeshii ku afduubnaayeen ee sida ahayd waxaad ka arki kartaa sidoo kale video kuwaad laakiin meesha ku noolaayeen wax ay qaanaan male bilaadnimadu waxay ka qaanaan male TV yar oo keenay TV gaasi ka jirtay dhig jirtay waxaan waa dameer waxaan waa dhul waxaan waa diyaarad markii ay TV ga wax ka arkaan sidoo kale waxay bartay qoraalkii sida loo qoro xisaabaadkii bartay iskuul ay meesha uga furtay wax badan nolosha ka faansiiday laakiin mararka qaar nolosha in wax lagaaga sheekeyo theory ahaan lagaaga sheekeyo waxa ka fiican inaad tagto oo aad adigu soo aragto roobta ay aragto wada highway la isticmaalay aragto bal adigoo qol ku jiray lagaga sheekeeyo duyada banaanka uun adigu sawiro marka nolol noocaas ayuu kusoo korisay saas ayuu kusoo koreen ciyaalkii
marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhii ugu weynayd saddexda hooyada la afduuban ayaa xanuunsatay oo nafaqo darro la soo dhacday. Bam, way sakaraatay, neefta ku dhigtay. Odaguna wuxuu gaaray da' weyn ayuu gaaray, oo 60 iyo ka sar ayuu gaaray. Marka wuxuu ku fikirayaa gabadha iyo wuxuu dhiil la galay, gabadhu afduubtay iyo mar hore dhiil la galay, yiri waan ku sii daynayaa dhawaan adigii saddexda caruura, laakiin waa inaad sidaan samaysaa, haddaad sameey weysana waan ku dilayaa, la soco, haddaad isku dayda inaad wax sheegto ciyaalka anigu inaan dhalay iyo waxaas inaan kaa dhaliyo inaad afduubnaad waxaas oo inaad sheegto lama rabo. Markaasoo arrintii ka shaqaynaya ayaa gabar ka mid ah caruurta saddexda ah ee hooyada la afduubnaa, gabadhiisii uu ka dhalay la afduubnaa, ayaa xanuunsatay oo sakaraatay oo neefta ku dhigtay. Marka wuxuu tiri, maadaama aan sii dayi rabtayba gabadhaan dhaqtar gey, waa muhiim hadhowtii waxaan kuu ballan qaadaa inaana hadlin cidna u sheegin, aanan macnaha maxaa la yahay keiskan dhan aana ka hadlin. Gabadhii ayuu waday ayagana meeshii ay ku afduubnaayeen uu ku xiray, gabadhii sidii ku qaaday isbitaalku geeyey. Gabadhii waxay leeyihiin dhaqaatiirta marka isbitaalka la geeyey, qof bini'aadanma uma ekaba, waayo waa qof air fresh maysan helin, oo macnaha dabeeshan caadiga nagu dhacdo markaan banaanka joogno oxygen-ka aan helno maysan helaynin, waa qof waxay dhaheen sida nalkan oo kale white ah oo aad u cad oo u egay dhaheen reer aakhiraad u eg. Reer aakhiraad waxaa loo jeedaa waxay dhaheen wax ilkaa male, wax ilkaa male, cijiyo male, nooc kale waaye dhaheen. Way ka naxeen, way ka cabsadeen, waxay u qaateen inay tahay reer aakhiraad dhaqaatiirtii ka kala cararay. Kadib isagii weydiiyeen oo gabadhaan xaggee ka keentay ayay dhaheen, gabadhaan wuxuu yidhi awowaan u ahay, waxaa dhashay gabadheyda, sidaas ayaana laigu keenay. Markaasna waa miir daboolanta oo anigu sidaasi ku miir daboolanta. Waxaa la yidhi gabadhaadii dhashay waa inaad keentaa, waayo waxaa la waayay wax history oo qofkaanu leedahay. Magaca uu ku sheegay ayaa systemka la geliyey, wadamadan reer galbeedkana waa taqaanaa qofka magaca marka la geliyo, isla markii informationkiisa soo baxaya, caafimaadkiisa, recordkiisa soo baxaya, wixii oo dhan soo bixi lahaa. Marka wixii oo dhan la waayay. Marka waxaa la qofkan oo nowhere-ka oo meeluu ka yimid la aqoon maxay ahayd, waa cano god lagu dhalay, god lagu hayay ilaa ay gaartay 17 sano. Marka waa la yaabay, dhaqaatiirtii ayaa yaabtay, dadkii ayaa yaabay, waa la yaabay. Marka waxaa la yidhi anigu gabadhu wuxuu yidhi gabadheedu waa la waayay, waa la ogyahay, booliiska xitaa waan wargeliyey, waan waayay yuu yidhi. Marka maadaama aan waayay meel aan ka keeno ma aqaano, gabadhii dhashay anigu aan dhalay, laakiin gabadhan saana laigu keenay, guriga laigu keenay iyadoo sidaan sariir loogu sido, way xanuunsan tahay, saasaan u keenay macnaha maxaa lahay qofkaaneyto hal laa daaweeyo. Waxaa layidhi si loo daaweeyo lama yaqaan. Qofkan waxaa laga yaabaa layidhi inay cudurro gooniyu hayaan, inuu jiro wax family ay ka keentay hooyadeed in la xero, waaya layidhi waa qasab. Booliiska ayay dhaqaatiirta u sheegeen, booliiska ay yimid, booliiska odaygu wuxuu yidhi waa qasab in la helo hooyadii gabadhaan dhashay. Asagiina godkii ugu noqday oo meesha uu ku haystay gabadhiisii oo 6 caruura ka dhalay ugu noqday. Markaas wuxuu tiri gabadhii xaalkeeda ka waran, gabadhii waxaa la yidhi la daaweyn maayo ilaa adiga lagu soo helo. Kadibna xitaa booliiska iyo asaga ayaa intay TV-ga tageen waxay dhaheen hooyadii waxay ka codsadeen inay soo noqoto oo calshaan gabadheeda u imaato, oo ay calshaan ka warbixiso gabadhaan, oo ay tiraahdo gabadhaan saana loo hayaa caafimaadkeedii hore ka sheekeyso. Mar kale ayuu yidhi maxaan samaynaa, ayadu yidhi maadaama lagu rabo oo booliisku rabaan, dhaqaatiirtu ku rabaan, maxaan samaynaa? Wuxuu tiri anaa tegaya meesha, waxaan leeyahay tiri anaa wax sheegaya, adigu iska dhaaf. Wax badanay isku mari waayeen inay u dhaarato haddii aadna sii dayso, macnaha maxaa lahay saan yeesho adigu way si ayay calshaan go-aankiisi u bedeshay. Kadib wuxuu u ogolaaday inay isbitaalka tagto, laakiin aysan waxba sheegin. Hooyadii oo 6 caruura ka dhalay, asaguna ayada dhalay, ayaa isbitaalka tagtay. Waxay dhaheen socodkeeda waxbaa ka qaldanaa markii isbitaalka imaanaysay. Dadka bini'aadanka straight meeshay u socdaan, waxay dhaheen saaray u soconaysay, lugeeda isku dhacdhacay, qof si kale u soconayo ayay ahayd. Ayadii ayay haddana ka carareen. Waa qof aada u caday dhaheen oo aad ka naxaysid, ayadana ilkaha ka daatay, cijiya ka sii siimay, wixii oo dhan laga yaabay. Marka ayadii la arkay booliiskii dhaqaatiirtii waxay dhaheen hooyadaani canugkeeda ayadaa saas ka dhigtay, way darxumaysay, wayna dishay. Ayadii calshaan waxaa laga dhigay qof dambiile ah. Ayadii waxay u fahmeen inay tahay hooyo abusive ah oo canugeeda
سقل دروا دقمتي او اد يا اد اوغو تعجس مركا ايدي يا دنبيلا لغا دي وحان شيغا لين محاد او سميسي محاد كو سميسي عانو غان ما بل لغا شاكين با اوضاقي كياني لغا ما شاكين قف كالي وحي ايدي وقبصدان وحاد كو سميسي عانو غان شاك عانو غان تينيج كا تدوي تمن جيرك سبتال كيمد او الكاها لين او عجيها لين محاد كو سميسي عالي ايدي على قبصدان waxay tiraan waxba kuma sameeyeen laakiin aabahay hadaan ninkaas aad u jeedaan waa aabahay waa taqwaad faanteen hadaan mar dambe indhihiisa dambe aan li tuseen oo aan mar dambe noloshiisa la iga qarinayo waa idin sheegay tir waxa dhacay waxay tiri ninka wuxuu afduubtay sanadkii 1984 waa 24 sano kadib 2006-2007 waa marka laga hadlayo meelahaas wuxuu ugu sameeyay tir waxa soo tacadiya تدبع عرورو اغا دالي سدح كمدو اغا قاطي ان غويدو اغا ايو ايشاغي ان وحا صورنا ايشاغتي والا رميسي واي وحال الماشو كوهيستي ان دقينيسا بوليس كياد تغي وحي اوتاقين لبادي كلو عرورا سدح دي لنو لاد مسو اسبتال كلم جينو ان داولو مكين لبادي كلو او ايكونا او غرير اخراض او عد عد عيال عد عد او هتا ددوا وينا او الكالا هين او عجيال هين oo nooc kale oo dad caadi aan u ekeen waxa leeyahay booliskii gabadhaas wareestay iyo dhaqaatiirtii wareysatay oo daaweynaysay waxay u baahdeen in psychological advice la siiyo oo counseling la siiyo sidii arintan wala wax ku weyn oo shock ay ku noqotay arashan ayagii waxay u baahdeen in mentally la daaweeyo ninkii gurigiisa markaa la tagay gurigu waa guri aad u cariiri ah saddex qol ayuu leeyahay waxay leeyihiin qof caadi kuma istaagi karo guriga waana sababta caruurta mid kamid xitaa aad u dheeraay leeyeen waa sababta ugu guteedhay mid kamid ah caruurta waa beerka madaxiisa iyo beerkiisa isku dhigayso u fuuray waxaalashan ugu fuuray oo guriga macnaha maxaa lahaa ceilingkiisa kore ayaaba ku yarba waxa waa dhan 4 feet camal adigu yiriya saddex qol uu leeyahay guriga qolal badan ay ku yaalo ciyaalka oo dhex fadhiya lagu tagay oo macnaheedu maxaa la beeshay ku wareysan waa la soo wadi odagii la xiray waa la wareystay wuxuu rika badheeda aniga waxaan ka ilaalinayay banaanka dhibaatooyinka dhacay meeshaan oo aftuubtay kadibna hawsheeda ku gutay waa ku xaji gutay saasi ciyaar ku dhashay islaantii iyo caruurteedii la isugu soo duway hooyadii xitaa way xanaaqday waxa ii raadi weysay waxa si tiri guri gooriya la dejiyay odag waa la xukumay waxa lagu xukumay 15 sano kadib 2006 kii ayaa maleena sanadkan hadda lagu jiro 2024 ka ayuu wuxuu codsaday in la sii daayo markaas 15 sano miyaa meelahaas lagu xukumay 15 sano kadib in la cafi karo laakiin waxa lagu xiray meel dhimirka ah oo aan nicnaa ninka gabadhiisa kufsaday gabadhiisa afduubtay saa yeelay ayaa macnaha maxaa lahay fiyowey diideen gaaladii marka meel dhimirka lagu xiray hadda uu codsaday waana laga diiday waxaan idin kasoo dhaafay ninkaas sidaan fiidiyoogii qaybtiisi koowaad idinkugu sheegay nolol adagu kusoo koray aabbiis uu garaaci jiray aad u ciqaabi jiray waa dhibaatay jiray waxaa kasii dareen ninkaas hooyadiis inuu sida gabadha uu meel ugu xiro karintuu ku xiray ay meeshii ku dhimatay hooyadiis oo meeshii ay ku baqtida hooyadiisu sidaasoo kale u ciqaabay reerkiisii caruurtii aad u garaaci jiray waa sheeko caana oo aanka waddanka Australia iyo Yurub oo dhan sheekooyin badanaa jira runtii waan rabay insha allah diraan la wadaaga amaad ku maaweelotaan insha allah diraanmo haddaad ka heshaan sheekooyinka noocaana ii sheega waa soo wadaa insha allah diraanmo hadda waxay ogtaa fiidiyo xitaa inuu 10 daqiiqo sii dhaafay marka qaybtii koowaadna waxaan soo dhigaa commentiga iyadana daawada ninku nin noocaas ayuu ahaa sheekadiisii isaga wixii kasoo korin oo arkeyna insha allah diraanmo sheeko kale waxaan ku soo xijin rabaa nin dad cuna oo jarmal ah oo nin cunay oo macnaha maxaa lahaa internetka website kulahaa sheekadii website-kaas ninkii dad cunka ahaa wuxuu oranayaa inkaga sheekeynaa insha allah hadii laadmo sheeko kale oo waxaan idin kaga tegay sidoo kale aan part 1 ka sheekeeyaa jirto oo aan facebook-gayga soo dhigay ayadana insha allah meeshaan ku soo dhaafi doonaa insha allah hadii laadmo oo ku saabsan nin afduubtay saddex gabdhood oo afduub ahaan weystay 10 sano oo markay uur yeeshaanba uu afduubtay markay uur yeeshaanba caloosha ka garaac jiray si ay u dhiciyaan ama ciyaalka uga soo baxaan ama ay u dilmaan caloosha garaac jiray
هل ميدو كميدو غور كداية إذن كبري أو دشي نيكا سيغل والا سوق بتي طبان سنة كد طبان سنة أيوب سدح عاس كبلوت قول كويستي مالك غيبتي أغوه ريسي إي هل كبري عمو شيكي سيدو كسو هلي أيضاً هوسن كنا في دوانا إن شاء الله دي لأن مثل سعود ونات شي كوين بدنا إذن حايا أو مددال لي هذا إن شاء الله دي لأن كاشان شي كوين غو حان كسو هلي أنو حان جعل لهاي شي كوين كلا حديد كرايم كا يسيد الله بارو دمبيغي يدمي بارست يسو الله بارو criminal justice كايان برتا أمريكا وان جعل لهاي نان كا أركو سيدي وحو باران غلوين كا مركا شي كوين بدنا إن لو داقا إن شاء الله دي لأن مثل سعود ونات شي كوين.